هيئة سترة أو وكيل كه دولة الإمارات كعربتها يا فرت عيل كجنويني كاس أو اللي هرجلي دقمة عيل برف جبل كشبه لها دحيح أو يباهي وغبين بلشة ديان كا سو كله هيئة سترة أيا سين معلومها عيد دولة قيبسة بلشة ديان كا عيل برف هي ديانا ميجا وحي وقيبسة إن كبدنا الله بقوله قوس دقة هدية ده ودولة الإمارات كعربتها وغتر كشيء بلشة ديان كا ياسر عنتر أو وكيل كه هيئة سترة أيا كهذي هديها معلومها عيدة أي قدوسيين برشدة النجوى كوكيلة دولة الإمارات كعربتها هي أدى سدرة بعدين وجود بين دونا وحو إلهي معركتي ساق هذا أذن كين دونا دولة إيرامر كان كل يوم نقنيسه حنجعلنا هنا أذن صلا الله منه أو معركتي سدوا قدر سياح بدن سيا معركتي وجود بكرنا بعدين أن ودول كرنا هنا ودولنا أركم هذا الشعب كيف أدستي هدي يده دولة الإمارات كعربتها وطلق شيء أيه بقادي كرجاركا ee dowladda u keentay waa ku maasantahay dowladda imaaraadka carabta iyo hay'adda nooceelka noo qoday deeqdan noo keentay waa ku maasantahay allah weyn idankiisayna ku noqotay ilaahay lagu maasha deeqday noo keentana waa ku maasantahay waa ku maasantahay dowladda imaaraadka carabta deeqda fara badan in soo gaarsiiyay ceelada hay'adda ay noo qoreen sidro waa ku maasantahay qasaasaa id wasiirna wali سلطان داهر أحمد يقار كمده بلشدة دقمد عيال برف هيا دنكو ذكاها اللي مضاشا دولاد دا إمارات كعربتا هيا دا سترة أو عيال كان كقضي إيريا دا قنوينو أو كتسان دقمد عيال برف ومتغانا هيا دا سترة أي كوكيلي هدا دولاد دا إماراتكو آد يا آدي أما سنتا دولاد دا أولا لهان هاي إمارات كعربتا iyo hay'adda sitra iyo dawladda Hirshabeelle oo ugu horeeyay madaxweyne Cali Guudlaa Xuseen halkan waxa uga mahadcelinaynaa dawladda Imaaraadka Carabta ee halkan nooga qoday oo ku mahadsan yihiin waxaan kale iyagana u mahadcelinaa hay'adda sitra oo iyagana deeqdan soo gaarsiiyay raashinka halkan taalo dadkan baahiyo badan ay qabaan rooxli roobada lagu jira waxay rab meel ay rabka galaan ma haystaan waxay u baahan yihiin marka gargaar degdeg ah dadkan loo gargaaro dawladda Imaaraadka Carabta waa u mahadcelinaynaa oo deeq la soo gaarsiisay dadkaas tabaaleysan oo ku soo baqday degmada ceel baraf ku soo qaxay waa uga mahadcelinayaa deeqday noo keentay iyo hay'adda sitra waan ugu soo dadaaleen deeqay ina soo gaarsiiyeen muraad koori Allah sahlo ugu dambeyn wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdiraxiin Ciise Cadow ayaa uga mahadceliyay dowladda Imaaraadka Carabta iyo hay'adda sitra deeqdan iyo ceelka ay ka hirgeliyeen degmada ceel baraf ee gobolka Shabeelaha Dhexe dowladda Imaaraadka Carabta iyo hay'adda sitra oo halkan raashin aad u qiimo badan soo gaarsiisay dadka deegaanka ceel baraf gaar ahaan deegaanka Kanaweyni oo hoostaga degmada ceel baraf oo dowladda Imaaraadka Carabta ceel ay ka qoday maantana halkan ay keentay raashin macaan ah oo aad u quality iyo qiimo badan aad iyo aad anagu mahadcelinaynaa walaalaha gargaarka cunto iyo midka biyo soo gaarsiiyay deegaankan runtii deegaanada waxa ka jira cunto xumo waxa ka dhacay colaado keenay in dadka qaarkiis ay dalagii iyo beerihii ay ku tashanayeen ay u soo bixi waayaan aad iyo aad u mahadsan yihiin waxaan kalaan ka codsanaynaa dowladda Imaaraadka Carabta iyo hay'adda sitra weli waxa halkan ka jira baahiyo haddii ay noqon lahayd xagga waxbarashada iyo iskuulaadka haddii ay noqon lahayd xagga caafimaadka iyo isbitaalada hadii ay noqon lahayd xagga biyaha iyo dhammaan qaybaha kala todo baahiyaha bini'aadamka u baahan yahay waxaan rajaynaynaa insha Allah ta'ala in gargaarkan uu soo noqon kii ugu dambeeyay.